Soomaaliyada oo wali meelo kamid ah caalamka ay si isdaba joog ah uga dhacayaan barnaamijyo ay umada Soomaaliyeed ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dhibaatada iyo dhaca iyo dilka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed oo iyagu ku nool dalka Koonfurta Afrika ayaa waxa bariga fog ee Aasiya ka dhacay magaalo ku taala waa dalka Malaysia ee barnaamij kaas daba socda lana mid ah kaas guud ahaan umada Soomaaliyeed ayaa waxay ka midaysan yihiin xanuunka faraha badan ee ka haya walaalahooda Soomaaliyeed ee halkaas u raadsaday nolosha dhibka badan ee lagu hayo wariye Axmed Abubakar Abubakar Azari ayaa faafaynta warkaas noo haya iyadoo dhan kuwala xusuuqayo xoolihii la dhacay dadkani waa wada damba habeen dulmay galeen munaasabadan oo daba socotay munaasabada dhowr ah loogu baroordiiqay dilalka wuxuushnimada ah ee Soomaalida loogu geysto South Africa ayaa waxa habeenkii xal ahaa ay ka dhacday caasimada waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay guud ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Malaysia iyo qaar ka mid ah ururada ka jira dalkan oo ka mid yahay ururka HYLC. Baroordiiqdan oo ahayd mid ka duwan kuwa ka dhacay caalamka ayaa waxa wajiyada guud ahaan dadweynihii ka soo qayb galay laga dheehan karay sida ay uga xun yihiin dilalka wuxuushnimada ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysto dalka South Africa. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Ustaad Maxamuud Shariif oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, Cabdishakuur Aadan Xirsi Darwish oo ku hadlay afka dhalinyarada aqoonyahanada Soomaaliyeed ee dalka Malaysia iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan. Waxa meesha ka dhacay oo la sameynayo waxa shacabka lagu sameynaya Soomaaliya ee laajiga ah ee jooga ee masaakiinta ee ka shaqeysta South Africa waxa lagu sameynayo arin aad iyo aad u farxun weeyaan oo ay tahay in muxuu ahaa laga gilgisho aad iyo aad baan uga gilgilanaynaa taas waan ka xunnahay waan eedeynaynaa waxaan u soo jeedinaynaa eed farxun baan u soo jeedinaynaa dowladda South Africa iyo shacabka anoo ku hadlaya magaca ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Malaysia waxaan ka xunnahay dhibaatada loo geystay wiilashii lagu laayay dalka South Africa dhibaatada waqti dheer ay soo socotay laakiin waxaan moodaa markan in saxaafadda ay soo qabatay kabjaris muuqda oo cadeema la higisan kara ay ka mid tahay waxaan rajaynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ku nool nahay inaan sii wadno kadhidhinta dhibaatada lagu hayo Soomaaliya South Africa dowladdeena Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa wax weyn ka qaban doonto waxaan halkan baroordiiq iyo hingal aan u xirannay caawa oon halkan u safanahay dhibka iyo xumaha ay noo geysteen dowladda South Africa oo dhalinyaradeenni ay dhameeyeen ayaan aad uga xumahay haddaynu nahay Soomaali meel walbana joogno waxaan adduunka u sheegaynaa dowladda Soomaali u sheegaynaa meel walba la taaganahay in aan mardam u dulqaadi karin in aanan waxaasi dambena wax lagu dulqaato mise wax yaa sheegay la yeelo aysan noqon karin anigu ah Seelib Xaaji Cali waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada loo geysanay dhalinyaradeenni lagu dilaya bilaa xaq la'aan lagu dilaya xoolahoodii iyo naftoodiiba lagu waayay ilaahayna waxaan ka baryay ilaahay inaan isqabsano oo gacmaha isqabsato Soomaali meel kasta ka taagan yihiin caalamka agoonta sayidayna aan xirtiyo agoontayna aan la qaxo أستاهل وما أنا الله هين أستاهل وما أنا الله هين هيد بانو النصيب دره مدفع عقل كي قبي كان يقول داي ما ديقا dhanka kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada baroordiiqdan mudane Shaafici Shariif oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo qiimo badan sidoo kalena waxa uu sheegay ujeedada ka dambeysa qabanqaabada munaasabadan enough is enough please South Africa waadna maqlaysaan cod buux ayaan waxaan ku leenahay joojiya dilka aad ku haysaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hantidooda aad xalaalaysateen munaasabadan ayaa ah tii ugu horreysay oo nuuceed oo kale oo ka dhacda waddanka Malaysia tan iyo markay bilaabatay falalka gurcan ee lagu hayo Soomaalida ku nool South Africa Axmed Abubakar Asari TV-ga caalamiga Somali Channel Malaysia